بلشوي بلشوي هاولي وح قبض يهر مربع لو هيا ياهو إلين كيدي توسدا حدا حدا لغو دحيه هوي هوي بلشوي بلشوي هاولي وح قبض يهر مربع لو هيا ياهو nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamijka maamul wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idiin ka soo baahino raadiyo hargeysa Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo lama hadal haye Hawla hadan guud hareertada qabo Hawla hadan guud hareertada qabo Doodaha ku saabsan maamul wanaagu waxay markii ugu horeysay bilaabantay muddadii u dhaxaysay 1980-kii ilaa 1990-kii gaar ahaan xilli la raadinayay qaabka ay dawladuhu u horumarin lahaayeen ujeedooyinkooda dhaqan dhaqaale sanadihii 1970-kii ilaa 80-kii horumarka waxaa loo arkay xirfad ay dawladda oo kaliya hagi kartay iyada oo xoojinaysa maamulkeeda guud bilowgii koowaad doodaha ku saabsan maamul wanaagu waxa ay ku bilowdeen si kacdoon ah oo lagaga soo horjeeday dhaqaalaha ay dawladdu gacanta ku hayso iyo xilxidnaanta siyaasadeed sanadihii 1980-kii ilaa 1990-kii waxaa jiray kacdoonno dhaqaale oo baaxad weyn kaas oo ka bilaabmay waddamada horumaray isla markaana ujeedadoodu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalahooda si kastaba ha ahaatee kacdoonnadaasi waxay la kulmeen caqabado waaweyn sababtoo ah maamulkii guud ee xilliyadaasi ka jiray waddamadaasi muu ahayn mid saacidayay kacdoon noocan oo kale ah maamuladaas oo ay astaan u ahayd hay-ado daciif ah shaqala'aan baahsan musuq maasuq iyo maamul fadhiid ah hannaanka dowlad wanaagu waxa uu xeerinayaa arrimo badan oo faa'iido u leh ummadda sida maarayntooda siyaasadeed tooda dhaqaale tooda maamul iyo tooda bani aadannimo arrimahaas oo haddii aynu si kooban isu dul taagno ay mabaadiida maamul wanaagu ku qeexeen sida tan maaraynta siyaasaddu waxay la xidhiidhaa qaababka go'aan qaadashada iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda kana talisa aayaha bulshadeeda si ay taasi u dhacdo dowladdu waa inay yeelataa hay-ado kala madax bannaan oo mid waliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato una ogolaato muwaadiniinta waddankaasi in ay si xor ah u doortaan cidda iyaga matalaysa maarinta dhaqaale ayaa iyadu ah mid khusaysa go'aaminta aayaha dhaqaale ee waddankaas waxay saameyn weyn ku leedahay arrimaha bulshada sida sinaanta dabarjaridda faqriga iyo kor u qaadista tayada nolosha maaraynta dhaqaaluhu waa qaabaynta dhaqaalaha qaran iyo midka caalamiga ahba sida loo maamulo waa wax soo saarka iyo in la ilaaliyo khayraadka dabiiciga ah ee waddanku leeyahay maaraynta maamulku waa nidaamka siyaasadeed oo lagu hirgeliyo hufnaan isla xisaabtan iyo si daahfurnaan ah bulshaduna ay isaga dhex arki karto waa halka siyaasadda dowladda laga baahiyo dowladuhuna ku xasiliyaan xalaalnimadooda kuna raalligeliyaan muwaadiniintooda hayeynta iyo firfircoonida adeega ay dowladdu bixinayso ayaa ah qodob muhiim u ah dowladnimada wuxuu u baahan yahay in mu'asasaadka dowladda oo dhammi ay ka qayb qaataan si uu u ahaado mid daboola baahida bulshada dhammaadkii qarnigii labaatanaad fikradda maaraynta bani aadannimadu waxa ay ka soo burqatay khubaro intooda badan u doodi jiray jiritaanka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo dhowrista sharaftooda fikraddani waxay muhiimad weyn siinaysaa in maamulka dowladdu uu ahaado mid u janjeera dhanka dadka xoogana saara xuquuqda aadamaha iyo ammaan ahaanshaha caalamka oo idil iyo inuu ka dheeraado shan qodob oo loo aqoonsaday in ay jiritaanka aadamaha halis joogto ah ku yihiin
kuwaas oo kala ah in lagu guul dareysto maareynta baahiyaha bulshada midabta koorka iyo xaqiraada xuquuqda dadka tabarta daran sida haweenka iyo caruurta in lagu guul dareysto ilaalinta deegaanka iyo damaanad qaadka danaha jiilasha dambe in lagu guul dareysto joojinta dagaalada iyo joogteynta nabadda iyo in lagu guul dareysto in la dhisi karo waayo maamul cadaalad ku dhisan hadaba dawlad wanaagu waa astaan ay ku caanbaxeen dawladaha maanta dunida u taliya kuwaas oo intooda badan masiirka ummadahooda ka horreysiya dana kasta oo shakhsiyadeed hannaanka dawlad wanaagu waxa uu leeyahay astaamo astaamahaas oo lagu kala sooci karo maanta dunida horumartay iyo dunida dib u dhici uu ragaadiyey ee lagu magacaabo dunida saddexaad maamul micnihiisu waa habka go'aan samaynta iyo hannaanka geedi socodka go'aanada la hirgelinayo ama aan la fulin maamul waxaa loo adeegsan karaa qaabab kala duwan sida maamul hay-adeed maamul caalami ah maamul qaran iyo maamul maxalli ah maadaama maamulku yahay haddaba geedi socodka go'aan qaadashada iyo fulintooda falaqaynta iyo dooda maamulidda ayaa diiradda saartay jaangooyooyinka rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee la xidhiidha go'aan qaadashada iyo hirgelinta go'aanada la gaadhay iyo sidoo kale qaabdhismeedka rasmiga ah iyo ka aan rasmiga ahayn ee la dejiyey si loo meelmariyo go'aanka la qaatay xukuumaddu waa mid ka mid a jilayaasha maamulka qaybaha kale ee la tacalluqa maamulka ayaa iyana maamulkoodu ku xidhan yahay heerkooda maamul tusaale ahaan meelaha miyiga ah ayaa laga yaabaa inay ka jiraan maamulka sayladaha wax lagu kala iibsado ururada beeralayda iskaashatooyinka iyo ururada aan dawliga ahayn maamul wanaagu waxa uu leeyahay 8 sifo oo waaweyn siday qeexda jimciyadda qurumaha ka dhexaysa kuwaasoo kale ah sifada koowaad ka qayb qaadashada dhammaan ragga iyo dumarku waa inay cod ku lahaadaan go'aaminta ama ay yeeshaan hay-ado dhexdhexaad ah oo wakiil ka noqda danahooda ka qayb qaadashadaas ballaadhan oo lagu dhisay xorriyadda hadalka iyo awooddooda si ay si wanaagsan uga qayb galaan sifada labaad daahfurnaan macluumaadka hay-adaha maamulku waa inay si toosa ay u heli karaan dadka ay khusayso islamarkaana la siiyaa xog ku filan oo la fahmi karo sifada saddexaad falcelin hay-adaha maamulku waa inay u adeegaan dhammaan daneeyayaasha iyo macaamiisha sifada afaraad is-afgarad la isku raacsan yahay maamul wanaagu waa inuu dhexdhexaadiyaa danaha kala duwan si loo helo danta ugu fiican iyo haddii ay suurtagal tahay siyaasadda iyo nidaamka ugu fiican sifada shanaad sinnaan dhammaan ragga iyo dumarku waa inay lahaadaan fursado siman oo ay wax ku qabtaan sifada lixaad si waxtar iyo wax ku ool ah geedi socodka hay-aduhu waa inay sameeyaan wax soo saar buuxiya baahida iyagoo samaynaya kharashka iyo maalgelinta ugu yar sifada toddobaad xeerka sharciga qaabdhismeedka sharcigu waa inuu noqdaa mid cadaalad ah oo loo dhaqangeliyo si cadaalad ah gaar ahaan sharciyada xuquuqda aadamaha oo noqonaysa in musaqa la yareeyo aragtida beelaha laga tirada badan yahayna la tixgeliyo iyo in go'aanadooda la qadiriyo bulshada aan codka lahayn ee nugul islamarkaana uu ka jawaabo baahida hadda iyo ta mustaqbalka ee bulshada waa maxay haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay maamul wanaagu maamulka wanaagsan ayaa muhiim u ah dhowr sababood keliya ma aha inay bulshadu ay kalsooni ku qabto hay-adahooda iyo golayaashooda ee waa inay hagaajinayso iimaanka iyo qiyamka xubnaha ay soo doorteen ay ku dhex leeyihiin go'aaminta aayahooda iyo golayaashooda maamul wanaagga ayaa sidoo kale keenaya go'aanno wanaagsan oo dowladaha hoose ka caawiya inay ka soo baxaan mas-uuliyaddooda sharci samaynta waxaana uu kaalin weyn ka qaataa anshaxa go'aan qaadashada maamul wanaagga ayaa leh faa'iidooyinkan soo socda marka lagu dhaqmo wuxuu dhiirigeliyaa kalsoonida shacabka waxay u badan tahay in dadku ay kalsooni ku qabayaan golayaashooda deegaanka haddii go'aanada lagu dhiso hufnaan iyo isla xisaabtan bulshadu marka maamul wanaaggaasi lagu dhaqmo waxay u qaadanayaan in golayaashoodu ay ka shaqaynayaan danta guud ee bulshada iyagoon eegayn aragtiyahooda kala duwan waxay sidoo kale ku dhiirigelinaysaa xubnaha golayaashu inay u dhaqmaan inay matelayaan bulshadii soo dooratay islamarkaana ay ka dhaadhacdo muhiimadda ay leedahay u hoggaansanaanta sharcigu wuxuu dhiirigeliyaa xubnaha la doortay iyo saraagiisha kale ee galuhu inay isku kalsoonaadaan xubnaha lasoo doorto waxay kalsooni ku qabaan arrimaha ku saabsan golayaashooda waxayna dareemaan wanaagga ka dhalanaysa talada maamul wanaagga iyo in aragtidooda la ixtiraamo hannaanka dawlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas-uuliyad lagu hoggaamiyo bulshada waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka jaangooynta qaranka
حنانك الدولد وناك وحا او دالبانايا ان او ماامولك او غلادو ان ارميهيسو ايهين كوا ان ده سارنين وا ان سفدود لو او غان كرا ارميها اللحرير ماامولك الدولد ده سيدو كلا حنانك نو وحا او تلماميا ان ورباهنتو اياها تميد مدح بنان او حرا اسلام مركانا مركي اي دونتا سفدود او لحرير كرتا كوا ترادق عن تكو هيا سيدو كلا وحا او حنانك نقيا حيا ان ورباهنتا ان لسو غارسين تو جوين او قرا بلس وايني لصعدان دودها قو انقاط الشدا إيا قابب كهو الفلينيد حنانك الدولد وناقو وحو اباهن يهي هقا چنتها الابور كبل شدا إيا كوب انتا وحسو ساركو دا وحي بل شدو اي كرد حشي فعي إياقا كهو الرئي إنا يكفر اضايكتو او آني بربرين إسلامر كانا اي تيادي إيا تيرادي سي كرديسو وناقود بيسو فعا إيادا كهدن بايا سي اي وانتفاع صدام حنانك الدولد وناقو وحنان دلبان اي حير عادل اه او دادكو اي اسميهين xeerkaas waxa gacanta ku haya waaxda garsoorka oo aan hoos iman dawladda iyo qaybaheeda kale waxaan u qaba hanaankani in madaxdu hadii ay khald galaan ay yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadeynayo hanaanka dawladunaagu waxa kale oo u dalbanaya inuu jiro hanaan u nashqadeysan oo u adeega bulshada isagoo dhowraya hawl walba heerkeeda ugu wanaagsan ammaanadeedana si hufan u guta iyadoo waqtiga la qabanayo hawl lugu jaangooyo sida uu qorshaha markii hore la dejistay u yahay hanaanka dawlad wanaagu wuxuu dalbanayaa wada tashi si loo fahmo masalixda kala duwan ee dadku ay leeyihiin markaas ayaa si ballaaran loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raali la wada yahay hanaanka dawlad wanaagu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay si siman awoodda dawladeed uga qayb qaataan iyadoo qofna aanu dawladda ka xigsan qofka kale isla markaana xubnaha bulshadu ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta hawlaha dawladda oo aanay cid u muuqan inay iyadu marti ku tahay haddaba haddii sidaa lagu qeexay nidaamka dawlad wanaaga lana tijaabiyey oo waddamadii waddadaas maray ay ku macaasheen waxay maskaxda fayow iyo caqliga wanaagsani uu dalbanayaa in madaxda waddamada soo koraya ay dhagahooda u furaan una hoggaansamaan hanaankan dadyowga dunidu ay ku faa'iideen masuq maasuqu waa aafo ka mid ah aafooyinka bulshooyinka casriga ah soo wajaha waa arrin aad u baahday isla markaana ka mid noqday nolosha dadka noqotayna astaan ku tusaysa sida looga dheeraaday qiyamkii akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa masuq maasuqu waa cadowga dowladaha ee ku keena dibudhaca burburka amase ugu yaraan in ay ku fashilmaan wixii loo doortay macna ahaan musuqu waa erey u dhigma dhaqan xumo waa erey lid ku ah anshax kasta oo wanaag iyo sharaf muujinaya qeexitaan ahaan waxaa loo adeegsadaa xumaha xagga maamulka ku takrifalka awoodda dawladeed sharciga oo la fududaysto oo aan waxba laga soo qaadin danta gaarka ah oo laga hormariyo danta guud sidaasna ay ku lunto masaalixdii ummaddu sababaha musuqmaasuqa keena waa ay badan yihiin waxaana ka mid ah kuwa siyaasadeed kuwaas oo salka ku haya ducfinnimo iyo taagdarri ka jirta dhinaca hay-adaha dawladda iyo ururada bulshada iyaga oo ka gaabiya in ay u hoggaansamaan sharciga kuna sifoobi kara karti xumo hufnaan la'aan halkaasna lagu duudsiiyo xaqii qof ku lahaa iyo kii bulshada oo dhan arrimo bulsho oo isbiirsada kuwaas oo bulshada ku reeba raad aan hore looga soo kaban sida caadooyinkii soo jireenka ahaa ee jiilba jiil ka dhaxlay faqri iyo baahi waa mid ka mid ah kuwa sababi kara in mujtamacu fasahaado isla markaana aan waxba u aabo yeelin duruufo dhaqaale oo bulshada soo food saara oo ay ka dhaxlaan colaadaha go'doonka dhaqaale iyo ka ganacsi ee adduunku waxa ay keensadaan musuqa xagga maamulka iyo hantida arrimo diimeed oo sababi kara inuu musuqu ku baaho bulshada sida inay yaraato dhowrsoonaanta xalaal miirashada iyo allaka cabsigu si fududna loo raaco damac kasta oo ay naftu jeclaato ilaa uu caade iyo dhaqan noqdo dariiqa fasahaadka ee musuqa isla markaana uu yaraado wanaagga iyo ku dhaqankiisa shacbigu hadana meel kale la mara
sidoo kale waxaa jira astaamo uu leeyahay musuqmaasuqa oo wejiyo badan oo kala duwan leh. Noocyadiisa waxaa ka mid ah laaluushka qaraabakiilka iyo waajibka shaqada oo aan si fiican loo gudan. Sidoo kale waxaa ka mid ah eexda iyo wastada amase wejikumacaashka, shaqaalaha oo aan cadaalad loo samayn, wakhtiga oo aan laysku qiimayn, wakhtiga shaqada oo aan si rasmi ah loo gudan, nidaamka sharci oo la garab maro, iyo hantida guud oo aan la dhowrin. Haddaba dhegaystayaal, haddaynu eegno sida loo yareyn karo musuqmaasuqa maadaama uu musuqmaasuqu soo jiray muddo dheer islamarkaana aanay fududayn in mar keliya la dabargooyo, waxaa suurtagal ah tab kasta oo lagu yareyn karo. Siyaabo kala duwan ayaa loola dagaalami karaa musuqmaasuqa, sida hab dhaqan, mid wadaniyadeed, iyo mid diimeedba. Hababka lagula tacaali karo waxaa ka mid ah in la dejiyo sharciyo iyo qawaaniin si cad u qabanaya musuqa, ciqaab adagna ku fulinaya cidda ku kacda fal musuqmaasuq, in laga digo halista uu ku keeni karo horumarka qofka, bulshada, iyo dalka, isla markaana lagu baraarujiyo doorka uu qof waliba ka qaadan karo la dagaalankiisa, in la siiyo abaalmarin qofkii soo sheega cid musuqmaasuq ku kacday kana tirsan dhismaha dowladnimo, in la abuuro fursado munaasib u ah muwaadiniinta oo dhan si loo helo howlwadeenno karti leh oo buuxin kara baahiyaha kala duwan, kuwaas oo lagu soo xusho aqoon iyo howlkarnimo. Arrinkaasi waxa uu wax weyn ka bedeli karaa nolosha qofka, bulshada, iyo dalkaba. In la hormariyo hal-abuurka iyo wax-soo-saarka, in abaalmarin la guddoonsiiyo shaqaalaha dowladda, kuwa ku sifooba howlkarnimo iyo shaqo wanaag, in la qabto lana joogteeyo muxaadirooyin iyo aqoon isweydaarsiyo lagu wacyigelinayo laamaha kala duwan ee dowladda, laguna qabto jaamacadaha, dugsiyada, kuwaas oo laga baahiyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta, iyada oo laga bixinayo xogo iyo tusaalayaal isbarbar dhigaya libinta ay gaadheen dadyowga ka badbaaday musuqa iyo halka ay taagan yihiin kuwa uu barrinsaday. Halkii lagu arko ifafaala musuqmaasuq waa in markiiba halkiisa lagaga hortago oo lagu baabi'iyo inta aanu faafin, in hawl walba loo diro qofkii ku habboonaa oo lagula xisaabtamo. Haddaba si loo yareeyo musuqa aakhirkana loo dabargooyo, waxaa waajib ku ah qof kasta oo bulshada ka mid ah in uu ka qayb qaato la dagaalankiisa. Todobaadkan intaas ayaan ku soo afmari doonaa barnaamijka maamul wanaag oo iska kaashanaya Radio Hargeysa iyo Komishanka Maamul Wanaagga Soomaaliland. Waa Cabdikariin Guunja iyo Yuusuf Maxamed oo idin leh amaano Allah. Hoy hoy bulsho, hoy bulsho, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaayo ilinkeedii toosda hadda lagu dhaxyeeyey. Hoy hoy bulsho, hoy bulsho, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaayo ilinkeedii toosda hadda lagu dhaxyeeyey.